leerarka ku shaqeeya cadceedda ama soolarka ugu horeysa laga hirgeliyey degmada Godilabe, waxaana daah furay guddoomiyaha degmadaasi sida warbixintaasi u Godilabe inooga soo diray Shaafici Mucallimu. Leerkan cadceedda ku shaqeeya ee solar systemka lagana hirgeliyey degmada Godilabe waxaa maal gelinayay shirkadda Lodi International Foundation ee loo soo gaabiyey NIS xarunteeduna ay tahay dalka Norway, iyadoo ay hirgelinayeen NGO-yo ka shaqeeya gudaha Soomaaliya. Guddoomiyaha degmada Godilabe Cabdiyeer Macalin Maxamed ayaa shacabka degmada Godilabe ka codsaday ilaalinta leerkan, asagoo sheegay inuu ka qayb qaadanayo bilicda horumarka amniga degmada Godilabe. waa mashruuc hadda tijaabo ah. Tijaabadii koowaad waa uu ka kooban yahay 30 baale oo iftiimin doonta haddii Allah idinmo 1200 metr iftiimin doona. Waxaan rajaynaynaa tijaabadaas inaan ku rakabin doono sidoo kale hogaamiyaasha bulshada rayidka ee degmada Godilabe ayaa soo dhaweeyey barnaamijkan solar system, iyagoo u mahad celiyay maamulka degmada iyo sidoo kale shirkadda Dodi International Foundation oo mashruucan maalgelinaysay. Waxaa la rabaa dadka dhammaantiis inta caqligooda xuquuqka yahay inay ka shaqeeyaan amnigiisa ilaaliyaan qof kasta oo muxaashara munaafacaadka iyo ganacsiga iyo nadaamka uu kordhinayo uu ogaado. Waa dan guud oo ay iska leedahay dadka ku nool dhammaantood degmadan uu leeyahay milkiyad ku wada ah. Milkiyaddaas muxuu leeyahay ma ahan in qof waliba uu cad qaadanayo cad goosanayo. Waxa uu u kala gaarayo anfaca waa in la ilaaliyo ku wada munaafacaadna qofka baahidiisa maarata ay qabato wax lagu hoos akhristo uu shaqaysto lagu dheelmado bulshada u kala gudubto meesha ay rabto noloshaas uu soo celiyo iyo wanaaggaas oo lagu munaafacaado. Waa dan guud oo fududaynaysa danta qaar oo qof walba leeyahay. Marka waxaan leenahay bulshadana waxaan u sheegaynaa qof kasta oo meeshan taagan dhallinyaro iyo waayeel iyo waxgarab inay ka qayb qaataan oo ahaadeen booliskii degmada amniga ay la sugaan ciidanka iyo maamulka iyo maaragtay waxgaradka caamulaha laga wacyigeliyo. Sidaasaan ku soo dhaweynaa. Waan u mahadcelin. Waxaan rabaa in aan Allah ayaa mahadda iska leh maantiis uu ka geliyey in laga taago meeshaani solarka system ah. Waxaan kaloo rabaa inaan mahad celiyo maamulka degmada Godilabe oo shaqo aad iyo aad qabtay sidii lagu samayn lahay barnaamijkan solar systemka ah. Waxaan kaloo rabnaa inaan mahad celino hay-adda NIS oo shaqadan fulisay. Waxaan kale oo rabnaa inaan mahad celino wasaaradda arrimaha gudaha oo ahayd abihii ka shaqeynaya sida wasiir ciwaan oo kale. Marka aad iyo aad ayaan u faraxsannahay dhammaan dhallinyarada Godilabe kulley waan ku dadaali doonaa sidii arrintani aad iyo aad ugu mahadcelisalahay. Waxay kor u qaadaydaa ganacsiga degmada, waxay kor u qaadaydaa xagga abniga iyo ka shaqeyntiisa. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Asalaamu calaykum. Si kastaba ha noqotay, hirgelinta mashruucan ayaa waxaa qayb lixaadla ka qaatay wasaaraddii arrimaha gudaha ee dowladdii hore ee Soomaaliya, wuxuuna qayb ka qaadan doonaa bilicda horumarka iyo sidoo kale amniga magaalada Godilabe. Shaafici Axmed Cabdi, Shaafici Mucallimu, Africa Cable TV, magaalada Godilabe.